habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada xarunta wararka ee dunida ee London qodobada wararka caalamka ugu waaweyn Britain waxay ku jirtaa heegankii ugu sareeyay iyadoo oo faahfaahin dheeraad ah laga helayo qofkii isqarxiyay waxaanu la hadli doonaa Soomaalida Manchester degan waxa uu yimid Canada isagoo qaxooti ah haddana waxa uu noqday wasiirka jinsiyadaha iyo socdaalka waxaanu weydiin doonaa Axmed Xuseen waxa uu suurtageliyay horumarkaasi iyo isticmaalka jihayaha gawaarida saameyn ma ku yeelan karaa caafimaadkaaga Britain ayaa kor u qaaday talaabooyinka nabadgelyada lagu adkaynayo kadib weerarkii 22 qof ay ku dhinteen Manchester ugu yaraan 1,000 askari oo militariga ka tirsan ayaa waardiye ka galay goobaha waaweyn ee dalka looga taliyo sida Downing Street iyo Buckingham Palace Ra'iisul Wasaaraha Theresa May ayaa kor u qaaday heerka heeganka qaranka ee argagixisada oo halkii ugu sareysay la geeyay iyadoo booliiska dalku ay baarayaan in Salman Ubaydi uu keligii ahaa iyo in la weheliyay markii uu weerarka qaadayay Qalib Baruud oo ka tirsan BBC-da oo ku soo koray magaalada Manchester ayaa warbixintan goor dhaweyd nooga soo diray dadkii lagu laayay weerarkii Manchester ka dhacay habeenkii Isniintii oo ay ku dhinteen 22 qof oo u badan dhalinyaro iyo carruur ayaa haatan dawladdu ogaatay dhammaan magacyadoodii waxa kale oo la ogaaday qofkii weerarkan geystay inuu ahaa Salman Abidi oo ahaa 22 jir ay dhaleen waalidiin Libyaan ah waxa uu ku dhashay xaafadda Wellinridge oo ku taalla koonfurta magaalada Manchester falkii foosha xumaa ee lagu laayay dadka u badan carruurta iyo dhalinyarada waxa uu ahaa mid ay ka xumaadeen dhammaan bulshooyinka ku nool magaalada Manchester inkastoo falkaasi uu ahaa mid gilgilay magaalada haddana ma aha mid ay u turunturootay waayo waxa uu isu soo dhaweeyay dadka ku nool magaalada waxaanu la hadalay qaar ka mid ah Soomaalida ku nool xaafadda Moorside oo noo sheegay aragtidooda ku aadan arrintan iyo saameynta uu ku yeelan karo noloshooda bulshada Soomaaliyeed wuxuu ku yeelanayaa waxaan ummad muslima ummad magana iyo ummad Afrikaana marka inagu maradan martinahay wuxuu inagu yeelanayaa dhibaato aad u weyn oo ka daran dadka kale ee dhulka leh community aad bay ugu xantaa wixii shalay dhacay marka waan uga tacsiyeynaa dadkii ay wax ku yeeloobeen ku geeriyooday ama ku dhaawacmay dadkooda uga tacsiyeynaa marka wixii anaga saameyn jamaahiina lagu xago ma doonayno waanu ka xunnahay ma ahana deena lagu xago wixii anagu aan shughul ku lahayn oo aanan maanta aanan beelu ka yibi garanayn anaguna sida dalku uga xuyay anaguna uga xunnahay waanu ku garab taagana wax la wixii laga hortagayo iyadoo oo loo baroor diiqayo dadkii wax ku noqday qaraxii magaalada Manchester ayaa waxa ra'iisul wasaaraha UK sheegtay in kor loo qaaday xaaladda fajignaanta weerarka argagixisada oo la gaarsiiyay meel halis ah Qalib Xasan Baruud BBC Somali Manchester faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan weerarka Manchester iyo warar kaleba waxaad ka heli kartaa boggeena bbcsomali.com adiga oo si fudud uga galaya mobilkaaga bal markan aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka caalamka ee maanta in ka badan 4 qof ayaa ku dhintay dhowr qof oo kalena way ku dhaawacmeen markii gaari ku qarxay meel u dhow dekada magaalada Muqdisho sida ay ku waramayaan dad goob joogayaal ah gawaarida gurmadka degdega iyo ciidamada amniga ayaa la sheegayaa in ay goobta gaareen Vaticanka ayaa ku tilmaamay kulankoodii ugu horeeyay Padre Francis iyo madaxweyne Trump inuu ahaa mid saaxiibtinimo Padriga ayaa u gudbiyay madaxweyne Trump qoraalkiisii uu ku eedeynayo bini'aadamku inay mas'uul ka yihiin isbeddelka cimilada taasi oo ah wax Trump uu horay u diiday kuna tilmaamay arrin Shiinuhu ay keeneen maxkamadda sare ee Spain ayaa xaqiijisay 22 bilood oo xarig in lagu soo rogay ciyaaryahanka Barcelona Lionel Messi markii canshuur uu la baxsaday laakiin uma badnayn xabsi uu galayo badana maxkamadaha Spain way ka dhaafaan dadka xariga ka yar 2 sano haddii dambigu yahay mid aan gacan ka hadal ku jirin dalka South Africa waxa ka dhacay rabshado aad u xun oo ka dhana dumarka qalalaasaha ugu badan waxa geysta dad la garanayo taasi oo micnaheedu yahay in dumarka xitaa aysan nabad ku qabin guryahooda wariyaha BBC-da Suhayba Maxamed Badqas ayaa soo jeedinaysa warbixintan waa baaq ku aadan ragga reer Koonfur Afrika oo ah in ay noqdaan kuwa u ololeeya dagaalka ka dhanka ah tacdiyada haweenka loo geysto
dalkan maalin walba waxaa ku dhintay 3 dumar ah oo ay dileen lamaanayaashooda labadii toddobaad ee la soo dhaafay waxaa la arkay meydad badan oo haween ah kuwaas oo qaarkood la gubay lamaanayaashooda ayaa loo xiray dilkaasi sare u kaca dambiyada arxandarrada ay ka dhanka haweenka ayaa horseeday inay dadku baraha bulshadu aad isugu la wadaagaan halhayska ah raggu waa qashin oo muran badan dhalisay boqolaal rag ayaa isugu soo baxay wadooyinka kuwa oo sheegaya inay joogaan rag badan oo wanaagsan oo u taagan difaacidda kuwa ay jecel yihiin joogistayda halkan waxa ay tahay inaan qirno cadaalad darrada ku dhacaysa dumarka waxaan leenahay waa idinkula midaysannahay halkan la hadal saaxiibada la hadal wiilashaada la hadal adeerada iyo abtiyaasha waa inaynu fadhiga ka kacno oo aynu bedelno caqliyadeenna iyo sida ay bulshadeennu u aragto haweenka waa inaynu wax ka bedelno weeye kuwa badan ayaa qabo in ay tahay in si guud ay raggu mas'uuliyadda u wada qaataan Kabelo Shabalala wuxuu madax ka yahay hay'ad hagta ragga dhalinyarada ah si dabiici ah uma eegayno fahankana looga baahan yahay ee ah sida aan ula dhaqmayno dumarka xitaa marka ay diido taasina xaq kuma siinayso inaad darbaaxdo aqoon isweydaarsi mardhow loo qabtay ragga ayay dhalinyaradu ku soo bandhigeen sababaha ku qaada in ay xanaaqaan oo ay tacdiye u geystaan dumarka waxaa jira xuduudo qofka dumarka ahi aanay ka gudbi karin marka ay la hadlayso dumarka qaarkood aad bay kaaga dabageynayaan waa ay war badan yihiin markaasina waa markaan ku xanaaqo hadda ka hor ayaan haweenay garaacay waxaad arkaysaa qof aad kaaga xanaajiya markaasna meel xunaad gaaraysa qayb ka mid ah wacyigelinta ayaa raggan waxaa lagu dhiirageliyey inay qayb ka noqdaan ruwaayad ku saabsan xadgudubyada in arrimahan la wajaho ayaa la filayaa in ay yarayso xadgudubyadan soo laalaabtay axmed xuseen waxa uu Canada yimid isagoo qaxooti ah hadda waa wasiirka cusub ee socdaalka iyo jinsiyadaha isaga iyo kumanaan kun oo qof oo kale oo Soomaali ah waxay u tageen dalka Canada in nolol wanaagsan ay ka samaystaan halkaasi socdaalkiisa Axmed waxa uu ka soo bilowday magaalada Muqdisho Toronto ilaa baarlamaanka Ottawa halkaasi oo sanadkan horaantiisii uu noqday markii ugu horeysay wasiirka waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha magaalada tan London ayaan dhawaan ku wareystay waxaana marka hore weydiiyay sida ay ugu suurta gashay in uu wasiir ka noqdo Canada dadka Canadianka waa dad aad u wanaagsan oo ogol inay dadka soo dhaweeyaan oo u ogolaadaan inay maaragtay Canada wadani ka noqdaan oo ay horumar ka gaaraan wadankooda tacliinta shaqooyinka wax walba macnaha maanta aniga oo Canada ku dhalan oo imid oo sharci ka qaatay in maanta aan wasiir ka noqdo oo wasaaradii shalay aniga maaragtay keiskeyga iyo foomamkeyga u buuxinay maanta inaan wasaaraddaas dhiibo waxay ku tusinaysaa madax banaanshada iyo horumarka Canada ay gaartay bulshada Soomaalida ee Canada horumar inay sameeyeen ayaa muuqata marka la barbar dhigo bulshooyinka kale ee Soomaaliyeed wadamada kale ku nool maxaa sabab u hayaad isleedahay Mareykanka iyo Canada labadaba bulshada degan horumar badan bay gaareen horumarkaasna waxa keenayo dhibaatooyin waa jiraan laakiin horumar badanna waxay ku gaareen wadamada aan degannahay bulshada degan waa dad wanaagsan oo dadka soo dhaweeyo oo u ogol inay maaragtay sharciga qaataan oo dadka soo dhaweeyaan oo waxbarashadana dawladda aad bay dadka wax uga caawisaa shaqooyinka horumarka noocyo badan haddii loo fiiriyo dadka Soomaaliyeedna waa dad aad u dadaal badan oo ganacsiga aad ugu fiican iyo horumar noocyo badan gaaray ma jiraan dhibaatooyin laakiin horumar badanna waa la gaaray marka Canada waxay siyaasad furfuran ay ka leedahay arrimahaas dadka soo galootiga sidee markay isugu dheelitiraysaa taas iyo arinta amniga oo walaaciyana ay ka taagan tahay labadaba waa sameyn kartaa ma aha inaad dooritid mid ama mid kale Canada waxay leedahay dhaqan oo waqti dheer ah oo ay weligeed aaminsaneyd in amaankeedana ay ilaaliso at the same time ay maaragtay dadka soo dhaweyso dadka dhibaataysan iyo dadka xataa maaragtay rabaan inay wax bartaan dadka raba inay shaqaystaan oo rabo xirfadooda inay Canada ku soo kordhiyaan marka systemkeena immigrationka wuxuu ku saabsan yahay arrimahaas dhan wasaaraddan waa wasaarad aad ugu dadaalayso inay dhaqankaas sii wado anigana maaragtay mas'uuliyadda la siiyay xoog baa waxaan saarayaa in aan miisaankaas wado in amnigeena ilaalino
dadka oo waxa nagu soo kordhinaya inaan soo dhaweyno dadka dhibaataysanna inaan soo dhaweyno wax yar ayaa ka dhiman ciyaarta finalka ee horyaalka Europa ee Manchester United iyo Ajax laakiin labada naadiba xaaladoodu ma wanaagsana kadib markii weerar lagu qaaday xarunta arena ee Manchester ciyaartoyda United ayaa hal daqiiqo u aamusay ka hor intii aanay u aanbabixin Stockholm saraakiisha ayaa sheegay in xanuunka weerarkaasi marka la eego ciyaartani inaanay waxba ugu fadhin isla kubadda cagta Arsenal ayaa u muuqata in aanay haysan difaac ku filan ciyaarta finalka ee Sabtida ee koobka FA oo dhexmaray iyaga iyo Chelsea Gabriel ayaa dhaawac jilibka ka soo gaaray axadii ciyaartii Everton waana laga saaray Lauren Koscielny ayaa isna fadhiya halka Scotland Mustafi isna xanuun ayaa haya taasi oo ka dhigan Bermetres Sakar loo yeeri karo marka ugu horeyso muddo 13 bilood ah bal markana dhinaca iyo darawalnimada iyo baabuurta magaalooyinka waaweyn ee caalamka ayaa noqday meelo baaxad weyn oo ciriiri badan meelaha qaar maba ka lug baxaysid haddaadan horay u aqoonin laakiin sida aynu ognahay malaayiin qof oo caalamka ayaa isticmaalay jihayaha gawaarida ama satnaaf waxa la yiraahdo haddaba satnaafka naftigiisu dhibaato caafimaad ma leeyahay darawalinta qaar ayaa waxa u fudud in ay jidadka gartaan markiiba qaarna way ku adag tahay inay dhaqaaqaan ilaa la tilmaamo haddaba iminka dad badan ayaan gurigaba ka bixin oon gaadhiga dhaqaajin ilaa satnaafku uu hago mooyaane maxay saamayn ku leedahay maskaxda bani'aadamka qalabkan gawaadhida haga ee satnaafka la ydhaa markaad aad u isticmaasho culimmada sayniska ee ku takhasusay maskaxda ee jaamacadda University College London ayaa waxa ay soo bandhigeen cilmi baadhis ay ku sameeyeen arrinkaasi cilmi baadhista lagu sameeyey ayaa waxa la geeyey xaafadda Soho ee London oo ah meel aad u cidhiidhi ah maskaxda bani aadamka maskaxda wiil iyo qaar kale si aanu u ogaano inay jirto qayb ka mid a maskaxda bani aadamka oo markiiba ogaan karta tirada qofku wax ku kala dooran karo waxaana maskaxdiisa la geliyey qalabka maskaxda lagu eego la yidhahdo MRI scanner waxaana la weydiiyey bal inuu tilmaanta bixiyo iminka ma isticmaalaysid qaybaha maskaxdaada ka midka ah ee aad caadiyan isticmaali lahayd haddii aad ka shaqaysiinayso xasuustaada si aad u kala doorato wadooyinka aad marayso markaas mashiinkan hagaha wadooyinku waxa uu xidhayaa inay shaqeeyaan qaybahaas maskaxdaada markii dambena waxaa la siiyey qalabkan hagaha gawaadhida sadnaafka oo la yidhi bal jidadkana tus waxaana keentay taasi in qaybtiisa maskaxda ka tirsan ee la yidhahdo hippocampus oo ah qaybta maskaxda xagga tilmaamo u qaabsanay ay shaqadiiba joojisay maskaxdu markiiba way toostaa mar labaad waxayna ka fekertaa jidkaasu halka uu qabanayo ama jidkan ugu soo xidhmayaa wakhti kadib maskaxdu way kortaa waa wax adag waayo jidadku waxay gaadhayaan 26,000 oo waddo iyo 10 meelood baadhistan ayaa haddaba hore waxa loogu sameeyey tagsiilayaasha oo maskaxdooda qaybta tilmaantu ay noqotay qayb aad u shaqaysa waxaanay mar kasta maskaxda ku hayaan 10 dariiq iyo 10 jid iyo meelood oo ay xasuusanayaan haddaba culimmadan sayniska ayaa waxay rabaan inay ogaadaan in bal isticmaalka hagaha gawaadhidu inuu saameyn ku yeelan karo maskaxda oo maskaxdii haddii aanad qaybo ka mid a isticmaalin ay dhici karto inay kugu dhacdo cudurkan la yidhahdo asaasiqa ugu dambeyntiina magaalada Beijing inta badan saxaafaddu waxay ka hadashaa hawadeeda wasakhaysan laakiin marka cirkeeda nadiifka uu yahay aad ayuu u qurxoon yahay qorraxdhacani indhuhu ay u bogayaan dad badan ayaa u istaagay oo sawirro ka qaatay kadibna online-ka ayuuba qabsaday waadna iska fahmi kartaa sababta dabcan quruxda la yaabka leh warkan iyo kuwii ugu dambeeyaba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaan boggeena bbcsomali.com muuqaallo iyo sawirro kala duwan oo ku saabsan wararka aynu ka shaqaynayno waxaad kaloo kala socon kartaa BBC Somali Facebook ha ilmaamin waxaad sidoo kale anigii asxaabtaba nagula soo xiriiri kartaan ciwaankayaga Twitterka @BBC Somali inta ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka caawa inta aanu mar kale dib u kulmayno dhammaantiinba dhegaystayaal daawadayaal waxaan idin leenahay habeen wanaagsan